markala kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa ka qayb galay culimmo magac ku leh dalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi. Waxaanay culimmadu guud ahaanba ay diiradda saareen allaha awoodda leh baryadiisa in la badiyo si bulshada allaha awoodda leh uga badbaadiyo, taasoo ay sheegeen baryada eebbe inaan marna lagu qadin. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. وزيرك وزارة أوقافتا يارمها الدين تا حكومة فدرال كاسومال يا شيخ نور محمد حسن أيا مانتا شير دك دك حرونتا وزارة دا مقالة دا مقدشة يسوكو يهري علماء الدين كاوغوا هو اندال كاسوماليا مهمدا لو قبنا يا كولن كان أيا وحا يحيد دورك علماء دا يا وزارة أوقافتا يارمها الدين تا أوغا آدن سيدا لو قهور تي كارو قطر تا دوني دا جلكشي اي عذر كا كورونا فيروس qaar ka mid ah culimada ka qayb galay iyo kulankan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyay talooyin dhaxalgal ah oo ku saabsan in marka dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay dunida ka dhacaan diinta loo laabto isla markaana salaad walba oo la tukanayo lagu qanuudo si uu Alle dhibtan kaga dulqaado adoomadiisa dunida saaran qaar ka mid ah culimada ka qayb galay kulankan lagu qabtay xarunta wasaaradda awqaafta ee magaalada Muqdisho ayaa sidan warbaahinta u sheegay aayadihii quraanka ama ducadii uu ka akhrisan jiray markii dhibaato ay dhacdo ama aydoon dhibaato dhacinba waxaa suugnaaday in mucawadaadka qul huwal iyo rabbil falaq iyo rabbil naas habeen kasta nabiga intuu gacmihiis ku akhriyo oo ka afuufo jirkiisa marin jiray marka qofka muslimka ah daa'iman sunadaas waa inuu haystaa mar haddii sunada nabiga haystana وأنت فيهم ذي وأتى الله هديجي سأويال هدي نبيك عليه الصلاة والسلام وزيرك وزارة أوقافتا هي الرماها الدينتا حكومة فدرال كصوماليا شيخ نور محمد حسن أيا شن قضب أو تلوين دحل قل أوه شعب كصومالياد وقدم بينتي شركة انترا إدكشا يجي ففروا إلى الله عوان كي نمان توحاواي ففروا إلى الله قران كيس الآخرستو إلى حقي سلو دوادو dambi dhaaf la weydiisto wax kastana quraanka ay ku jiraan wanu nazilu min alquraani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin labo in laga feejignaado qaab kasto loo qaadi karo cudurkan halista meelaha dadka ay tagayaan inta badan oo yacni xeebaha u badnaadaan u badnaadaan meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado saddex in la ilaaliyo nadaafadda guud tan jirka iyo tan deegaanka bay'ada in la ilaaliyo laftigeeda xadiiskan rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo gacmaha si fiican loo dhaqo waaba muslimiinta inta badan shanta waqtiya way isqaataan yacni sida dadka oo kale ma marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan waa la weyse qaataa fajarka duhurka casar iyo maqribka iyo salaada cishaa intoodaba dadka shanta waqtiya way isqaataan alxamdulilah rabbil caalamiin marka waxaan rajaynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo cumar maxamed soomaane universal tv muqdisho madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi oo la kulmay qaybaha kala duwan ee ciidamada somaliland ayaa waxa uu sheegay in difaaca ka sokow loo baahan yahay inay kaalin mugla ka qaataan sidai bulshada ugu wacyigeli lahaayeen guud ahaanba cudurkan adduunka aafeeyey ee coronavirus waxaana uu sheegay in ciidanku uu muhiim u yahay bulshada warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa ka soo diray magaalada hargeysa madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi oo qaar ka mid ah talisada ciidamada milatariga iyo ilaalada xeebaha kormeer ku mareeyey ayaa waxa uu sheegay in nambamba ciidamada milatariga somaliland heegan buuxa la geliyey xanuunka sida weyn dunida ugu faafay coronavirus awgii madaxweyne muuse biixi cabdi oo la hadlaya ciidamada waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu somaliland Soomaaliland Soomaaliland ee kuran horada aan markii hore aad iyo aad baan ku faraxsanahay kala soo qayb gala maanta shirkiina guud ee taliska guud generalada saraakiisha saraakiil xigeenka
dableyda iyo ciidanka dadka idinla shaqeeya aan ciidamada ahayn dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawsha qaranka u haysaan. Qarankiina wuu idin ogyahay. Maanta shirkiina aan ka soo qayb galay waxaan ugu nimid inaan kala hadla laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddaan ula hadalay waxa ka jira caalamka maanta waa ogtihiin xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyay. Somaliland ilaahay mahadii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojiga weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaan u baahna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynayaa ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa, nooc ayihiinba xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu inasoo gaaro. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, waxa kale oo ka hadlay dilkii habeenimadii xalayha ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu dilay taliyihii sirdoonka ee gobolka Sool. Xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horra waxaa la dilay xaakimkii, cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilay xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. waxaanu arkaynaa marka inuu cadowgeeni tan dhibaato oo jirta cudurka iyo waxa jira cadowgeenina inuu iminka weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonayna, iyarahaygan buuxdan ka gelayna. waxaana hubaala ninka gacan saara Soomaaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowga ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysan yihiin. waanu ducayna marxuumka dhintay, qoyskiisiina sabriyana Allah ka siiyay, iyo qarankaba. taana waa feejigalbaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar laabilood gudahood inoo geystay oo laga digtirood meel joogaba. aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys. Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday kulankii wadatashiga, kaasoo ujeedka uu ahaa in laga soo saaro qodobo dhowr ah oo mustaqbalka guud ahaanba Soomaali wax tara. wariyaheenna maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe. waxaa maantii magaalada Garoowe caasimada dowladda Puntland ku soo gabagabowday shirweynihii wadatashiga Puntland. shirka ayaa wuxuu soconayay muddo 3 beri ah. shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ku matala heer federaal, madaxweynayaashii hore ee dowladda Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ergey, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, qurbo joogta qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. shirka oo gaaray ilaa gelinkii dambe ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay madaxweynaha Puntland, mas-uuliyiinta Puntland ku matala heer federaal, ergey, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo isimada. ugu dambeyn waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed 11 qodob ah, waxaana akhriyay wasiirka hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Juxa. waxaana qodobadaasi ka mid ahaa xiriirka dowladda federaalka, dastuurka ku meelgaarka, arrimaha doorashooyinka iyo federaalinta dalka. haddaba waa kana wasiir Juxa, wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo akhrinaya qodobada. xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mugli uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland u aasaasay 1998. arrimaha dastuurka. maadaama hannaankii dib u eegista dastuurka la baan maray, maadaama si ula kac ah looga tegay xubnihii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah uga qayb geli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah uga faraguursan karo lana fulin karo arrimaha aasaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland
in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddo xileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2022 si loogu helo waqti waafi ah iyo wada tashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka shirweynuhu wuxuu cod dheer ka yeeshay doorashooyinka 2022 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen 2 gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkuna ansixiyay dhammaadka xileedkii dowladnimo ayaa leh caqabado aasaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga meelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddo xileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxaa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Islamar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan si wada tashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2022. Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garoway. Dhallinyarada qaar waxbarashada ka sokow waxa ay ku dadaalaan sida ay mihnado kale u abuuri lahaayeen bulshadana uga faa'iideyn lahaayeen iyaguna uga faa'iideysan lahaayeen. Nin dhallinyara oo Soomaaliyeed ayaa ku dadaalay beerista geed mirood kaasoo faa'iido weyn u yeeshay bulshada. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa booqday ninka dhallinyarada ah oo xoogaalsaday qaabka iyo sida uu wax u maareeyey. Wariyaheenna Maxamuud soo faystee ayaa warbixintan inoo soo diray. Xamita saas ku baxday berina waxba u dhinaay sambal ahaan ayaa rabaa hadda inaan diintuso laakiin waxaa u dhinaa inuu jaalo noqdo si liidhaanta u ekaado markaas liidhaanta u ekaado carabtiisa guri dhan baa laga dareemilaa markaas soo gashana dareemin heedeen dii guriga qol kale gasho kaba sii caraf badan markuu bislaado waa isbedelaa buu carfayaa. Cali Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxbarashada waxa uu uga tagay heerka dugsiga dhexe, haddana sidaas oo ay tahay waxa uu leeyahay hal abuur kala duwan oo uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Maraan ku booqday gurigiisa toddobaadkii la soo dhaafay ayay indhahaygu ku dhegeen waxyaabo uu hal abuurkiisa ku sameeyey oo uu ka mid yahay geed leh miro la cuno oo aan horay dalka uga bixi jirin. Geedkan aad ujeedaan waxa la passion fruit waa geedka guriga iga baxaya. Waxaana igu dhashay inaan ku beero dalka mar aan u safray dalka Hindiya magaalada Hyderabad gobolka Telangana ismaamulkaas mar aan tagay oo dhaqtar hooyo weeda ayaan dhaqtar hooyo isbitaalka ugu booqatay ayaa yiraahday geedkaas sii hooyo waxyaabaha calciumka ayuu u fiican yahay fitimiinadka vitamin C-ga iyo waxyaabahaas u fiican yahay afka googo kale. Geedka markuu wuxuu yidhi waa geed dhowr nooc kala baxo waana geed fiican fitimiinadkiisa fiican yahay marka geedka wuxuu yidhi isticmaalkiisa badiya xagga xataa raganimada waa cabitaankaas uu u fiican yahay cabitaan ahaan u isticmaali yiraahday saas ayaan dalka u keenay waan beeray waa ka meesha iga baxaya miro badan ayuu dhalay ilmaha aad ayuu waan ficay waa isticmaalay waan cabaa geedka markay u yaraato bishii ugu yaraan adigu 1000 mirood baa dhalaa. Hadda wax wuxuu ugu yaraa waxa 20 bilood wax 2 sano 2 bilood imanoo igu yaala marka waa aad ayaa uga faa'iideystay ilmahan waa isticmaalaan aniga xataa hadda habeenkii markaa u yaraato casho intaba ma cunaa saan 3 baahan inta kala qashaan aan galaas caana ku cabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa caqabad dhinaca amal la'aanta la kulma marka ay waxbarashada sare dhameeyaan iyagoo arintaasina ay ku hoggaamiso in ay dalka ka tahriibaan. Geedka markii hadda dadku maadaama wadi cusub yahay oo barasho aan ku wado
sheekada ku saabsan geedkan ka sakow sidoo kale Cali waxyaabaha kale ee uu qabto waxa ka mid ah in uu shinnida xanaaneeyo si uu uga faa'iideysto wax soo saarkeeda malabkan marka laga yimaado ku intifaacsiga isaga iyo qoyskiisa gurigan sidoo kale Cali waxa uu u yahay goob shaqo oo waxaad arkaysaa dhirtii oo ku beeran shinnidii oo uu ku xanaaneynayo iyo sidoo kale digaag oo halkan ku dhaqdo waxa uu rajaynayaa mustaqbalka fikirkaasi inuu noqdo mid miro dhala isla markaana uu shaqo uga abuuro dhalinyaro badan sida uu ii sheegay malabkaas aad looga faa'iideystay annagu hadda 3900 dollar aan gadanaa dadkiina waxa waaye marka dhimiiraysan soo wacid ahaan magaalada samareen inta uga qaadna baabuur aan geynaa xarunta maqribkii aan hoosheeda galnaa garabkii aan inta galnaa garabaha kala baxnaa xarisanaa maqribka ay ku joogo u meernaa markaan ku dhameyno isla habeenkaas garbeeda shinnida u xareynaa mashiin aan ku meenaa lama jijibsho gacan iyo waxa macnaha wasaqay lama aado kabacdi marka qofku wixii la qaato anaga garbeeda sidii shinnida u xareynaa dan kadib way ku shubaysaa mid kale ayaa hadana horay uga sii bilaabaysa Cali Cabdiraxmaan waxa uu tusaale u yahay dhalinta Soomaaliyeed maadaama uu isagu jeexday waddadii uu ku heli lahaa shaqo uu ku kaabo nolosha qoyskiisa isagoo aan jaamacad iyo kulliyad kale oo tababarada xirfadda ah toona ka bixin Maxamuud Soofaysane Televisionka Universal Muqdisho Gudigii uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay gudahanba ka hortagaya ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus ayaa kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ka soo saareen qodobo dhowra oo inta badan lagu xannibayo isu imaatanka dadku ay isu imanayaan iskuulladana lagu xirayo laga bilaabo maalinta Khamiista wariyaheena Mukhtar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa gudiga uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay ka hortagga cudurka coronavirus oo maanta si wada jira shir jiraad ugu qabtay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa sheegay in la joojiyo guud ahaanba goobaha la isugu yimaado sida goobaha waxbarashada xafladaha iyo wixii lamid ah waxaana warbaahinta u akhriyay go'aankaasi wasiirka horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi go'aamadaasina waxay kala yihiin kow xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaalada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow goobaha waxbarashada dalka dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto iskuullada hooyga ah ee boardingka ah xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19/3/2020 masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada
muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 19ka bisha 3aad 2020. Dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weysa qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareema calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna geestiisa ku amray ciidamada amnigu inay tallaabo ka qaadaan ciddii fulin weyda amarkaasi ay maanta soo jeedisay guddiga qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo horjeeda arrimaha ka hortagga ay noogu talagalay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha la isugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga la isugu imanayo xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha ay noogu talagalay inay maxaanku idhaahdaayey badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadayo inay ka xidhaan. Xadka waxaan kala aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarkan mahay oo ilaa iyo hadda Itoobiya waan kala wada shaqayn wanaagsan baa inooga socota. Dadweynaha markaa waxaan u sheegaynaa waa laga yaabaa gobol walba dhulkii iska furaa ee waddo walba la mari jiray in waddooyinka badh la xiro oo laysu raro oo meelo qura corridors keliya in laga baxo. Xadka laga tallaabayo innakiyo waxaanku dhahdaayay Itoobiya oo meel kasta oo lasoo marayo aynu kulahnaano dadkii caafimaadka ee dadkan waxaanku dhahdaayay maamulayay. مختار اسماعيل علي تلفيش كا يونيفرسال هرغيسا. وزيركا وحبرشده اي غلمودوغ ايا waxaa uu maanta ka hadlay arrimaha ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee guud ahaanba galmudug kulan uu ku qaatay magaalada dhuusamareeb. Abdiweli Tooxo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka galmudug Maxamed Deeqa Falko oo maanta oo talaada shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee ku yaala deegaanka galmudug. Wasiirka waxbarashada maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka sanadkan ayaa ka qayb galayaan arday aad u fara badan isla markaana waxa uu ardayda ka dalbaday inay u diyaar garoobaan imtixaanaadka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in 30 may ardayda dhigata dugsiyada dhexe ka qaadi doonaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021. Waxaan rabaa inaan halkan ka cilaamiyo haddii Ilaahay yiraahdo imtixaankani wasaaradda waxbarashada waxay qaadaysaa sanadkii labaad. Waana runtii juhdi ay wasaaradda waxbarashadu gelisay in imtixaankaas la qaado. Waxyaalaha sanadkan aan guusha leh waxa weeyaan in yacni wasaaradda waxbarashadu ay si dhaba u dhaqan gelisay manhajkii ay ardadeenu ay dhiganayaan muxuu ahaa hal manhaj ama hal bug ay wax ka dhiganayaan, taasoo suurto gelinayso in wasaaradda waxbarashadu ay qaado imtixaan dhammaystiran oo 100% mas-uuliyadeeda ay qaadatay wasaaradda waxbarashada galmudug oo ardadeenu laga qaadayo imtixaan isku mid ah oo centralized ah. Waana guul runtii usoo hoyatay bahda waxbarashada ee reer galmudug iyo dowlad goboleedka galmudug. Waxbarashada galmudug runtii waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa waxaa laf dhabar u ah imtixaanka, imtixaankaasoo muujinayo ama qiimeynayo meesha maanta ay waxbarashadeenu ay marayso. Waxaan rabaa halkan inaan maartiyay aan dardaaran uga soo jeediyo ardayda reer galmudug iyo waalidiinta iyo dugsiyada waxbarashada galmudug inay u diyaar garoobaan imtixaanka fasalka 8-aad ardaydu ay galayaan haddii Ilaahay yiraahdo sanadkan oo wasaaradda waxbarashada ay qaadayso imtixaankaasoo dhici doono 30 bisha May ee sanadkani. Annagoo markaasu fiirinay duruufaha jira ee muxuu ahaa hadday noqoto imtixaankii fasalka 12-aad ee dugsiga sare xilligii Ramadaanka ku soo aadan muxuu ahaa bisha April dhammaadkeeda iyo muxuu ahaa in imtixaano kale ay jiraan sida imtixaanka naqliga oo kale, waxaan ku astaynay inuu dhaco imtixaankaas haddii Ilaahay yiraahdo 30 bisha muxuu ahaa shanaad ee sanada. Runtii waxyaalaha farxadda leh waxa weeyaan in muxuu ahaa ay reer galmudug maanta u diyaarsan yihiin imtixaankaas dhammaantood inagala qayb qaataan maadaama uu yahay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Madaxda sare ee muxuu ahaa galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noo ballan qaadeen inay hid iyo hoob nala kor taagihiin si muxuu ahaa imtixaankaas uu u dhaco si muxuu ahaa taxadar leh
أو شرف لامتحان كسوق له هدي له إلى هذا وحن رواينا أمه هذا عليه لما بحر وحبر شذا أو نقول ما رتي قرب استعجي إن امتحان كاس أدي يرجعونه ما دام سنة كلها بعد أن قاعدينه وح شقر أنتي همين يمالن بقتاجنا امتحان كان سيلو قاعد الهاي حق تسيلو وصو حري الهاي سو رختيها بدن وح إن وح والب لا أستي لع الهايين ugu dambeeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ardayda ay door wanaagsan ku yeeshaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanaadka maxamed abdulli tooxo tv gaano fersal dhusmareeb gobolka maroodi jeexe somaliland waxa ka dhacay kulan aad u ballaaran oo wacyigelin ah oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan ujeedkuna uu ahaa sidii la isu tusaaleen lahaa dhibaatooyinka iyo aafada uu leeyahay coronavirus oo si xoog leh ugu faafay dunida wariyaheena ay daruus bershiya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada hargeysa kulankani oo ka qabsomay xarunta gobolka maroodi jeexe magaalada hargeysa ayaa waxa uu ahaamidiisu ugu jiray wacyigelin iyo tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa caabuqa cudurka coronavirus oo cabsi weyn ku abuuray bulshada Soomaaliland iyo guud ahaan dunida oo dhan waxana soo qaban qaabiyay xafiiska barasaabka gobolka maroodi jeexe iyaduna ay ka qayb galeen duqa caasimadda Hargeysa saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliland ugu horeynna halkaasii waxa ka hadlay suduwaha gobolka maroodi jeexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waan si wadaa tababarka waan si wadaynaa heegankan waan ku jirnaa in waxay noo diyaarsan meelahi maxayday lagu yeen hadii wax nagu dhacaanay inuu sameeyinay in lagu karantiinay waxa muhiimadu waxa weeyaan in qof waliba uu iska ilaaliyo ha inuu qof waliba iska ilaaliyo maxayday xanuunka oo iska ilaalinaya inuu sameeyo inuu farax si wanaagsan u farxasho inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxayday gacmihiisa geestooda gudoomiyaha gobolka maroodi jeex jaamac xaji axmed iyo maayarka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid soolteeko ayaa halkaasii hadalka iska daba qaatay iyaguna bulshada kula daardaarmay inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan cudurkaasi qodobo badan baa halkan lagaga hadlay qodobada waxaan filayaa inay cid walba ciddiisii tababar doonto imika wixii ka dambeeyana kulamada waynu yoogaynaynaa shacabigana waxaan u soo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee annasisagiga sida mafshiyada la isugu yimaado meelaha aan macquulka ahayn la isugu yimaado meerada la bumbuuniyey waxaa laga yaabaa 10 qof 20 qof inay ku filan yihiin meelaha 100 qof marka la isugu yeero iyo 200 qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan toobakiyalka lid ku siiyay inaa uga sii faa'iideen doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay dawladdu wixii loo jiga dhaqaalaheena weyn is ognaa wixii loo jiga haday iskaashatooyinka noqoto haday dadka noqoto wixii loo jiga dawladdu qaban karso way qabanaysaa maanta waxaan isugu keen yarnay inaan ku baraarujino dhammaan iskaashatooyinka kala duwan waxa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka maroodi jeex waxa jooga iskaashatadii khuradleyda waxa jooga iskaashatadii hilibleyda waxa jooga iskaashatadii roodhida waxa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan waxa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno ilaahay naguma keenay haddii xanuunkaasi yimaado inayna qayb ka noqonin faafitaankiisa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dad muslimiina inaanu ilaahayna soo gaarsiinin tababaradan waynu sii wadaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan isku daynaa iskaashatooyinka iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno iskaashatada khurada kuwa roodhida kuwa basaska kuwa hilibleyaasha haddii ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa anaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa waxaan isku daynaa inaynu strategika magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo waxaasoo dhan haddii ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada aynu ilaalino waxaa iyaguna muhiim ah hadday dhacdo oo qof xanuunka looga shakiyo hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaado uu soo raaco wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho nambarka 92 aid oo cusbitaalka guuda waa Idris Bershiya Televisionka Universal Hargeysa cudurka coronavirus oo guud ahaanba dunida faraba aan ku haya meelna aan markaasi cafinin
ayaa waxay u muuqataa in qeyladhaantu ay tahay mid aad u badatay marka la fiiriyo qaaradaha dunida. Qaaradda Yurub ayaa guud ahaanba waddamadu waxay sheegeen xuduudaha inay xireen laga bilaabo talaadada si looga hortago in la isu soo gudbiyo cudurka iyadoo waddamadu ay aad u kala liitaan. Waddanka Talyaaniga oo ka mid a waddamadaasi ayaa dadka ku dhintay waxa ay gaarayaan ilaa iyo dad 3,000 ku dhow, iyadoo waddanka Spain oo ka mid a waddamada iyadana sida aadka ugu faafay dadka guud ahaanba uu ku dhacay ay yihiin ilaa iyo 11,000 dadka badan, laakiin tirada dhimashadu ay maalinkii maantaha gaartay ilaa iyo 500. Waddamada Jarmalka, Belgium, Isviisera iyo guud ahaanba waddamada kale ee Yurub ayaa iyaguna ku baaqay inay xuduudahooda ay xireen si aan la isugu gudbin. Haweeneyda guddoomiyaha ka midowda Yurub ayaa waxay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in laga hortago wax walba oo keeni kara inuu cudurku ku faafo guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaana ay sheegtay in looga baahan yahay hogaamiyaasha reer Yurub inay ku dadaalaan sidii ay u meel marin lahaayeen baaqa ka imanaya jamciyadda qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO iyo guud ahaanba wasaaradaha caafimaadka ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha Faransiiska oo isagu la hadlayay ummaddiisa telefishinkana kala hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dadka Faransiisku inay ku dadaalaan inay kaalin mugla ka qaataan sidii cudurkan looga hortagi lahaa. Waddan lala dagaalayo iyo ciidan maaha, ayuu yidhi, laakiin waa caafimaad darro la doonayo iyo cudur in lala dagaalo. marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Maraykanka, madaxweyne Donald J. Trump waxa uu sheegay inay u muuqato arrintan cudurka faafidiisa inay qaadan karto ilaa iyo kulaylaha soo socda, laakiin aan la saadaalin karin sida uu sheegay, balse loo baahan yahay in lagu dadaalo oo layska kaashado sidii inaanu fidin loogu dadaali lahaa oo markaa wax looga qaban lahaa, iyadoo loogu baaqay shirkadaha waaweyn ee dhinaca Maraykanka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah dadku hadday awoodaan inay guryahooda ka shaqeeyaan. Waddanka Britain, ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka Britain inaanay safar aadin haddaynay muhiim ahayn, taasoo uu sheegay in meelaha la isugu yimaado ay tahay meelaha cudurka lagu kala qaadayo oo laga fogaado wixii markaa keeni kara. guud ahaanba dunida marka la fiiriyo, WHO laanta ugu qaabilsan qaramada midoobay xagga caafimaadka waxa ay sheegtay in dad ka badan 173,000 uu guud ahaanba dunida ku dhacay, laakiin ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyo tirada dhimashadu ay tahay ilaa iyo 7,000. warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe biidnillaahi kariim, meel kastood naga dhehanayseen, waa aniga iyo bahda wararka Universal ee London oo idin leh subaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.